أبوان عبد الله يا عبد تامع أو كعانا مقع أبوان قنعية أيام مدى دور عانا مال أه كجر حبسي مقالة برعو كدب مركي أمر ييمان سوين ومدنا كدل عيي مدحوين مصبيحي مدنا كو أماني قدوميها حزبي قوضاني عبد الرحمن عرو سوغانتي سكاليقي كمو حبسي مدن حتى وحاشايا الكالردقي ولو مركي دنبوان وان لغو سيداي مدعي حدني الكدب وريدي كدوبتي سوغانتي سن أو كعبري عركتي دو خطب الدعوضي anigu hore intii idin tusna maansada uu ku dhaliilay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sharci baa la yiraahdaa maansadeeda inaan yiraahdana waa sharciyo dadka la wadaago marka waan gudagelaya sharciiga kala shiili mayno shabeel xidhan shiidi mayno anagu shabag dooni mayno sirtaadana sheegi mayno shalayta waxaad shubaysay hadaan shay quri rumoobin waxaad tahay ruux shisheeya dalkii waad kala shaxaysay wakaa kuu kala shisheeyay intaa shaashadaadu hayso hadhowta ku shaafin mayso niyow sheekada hagaaji shirbaan kala shiishka dhaafi shan ruuxo kugu shirbeeyay waxay sheegeen hashaacin sharafta shaarkaaga dhaafso waxaan shirabnayn ha sheegin gaariga shacabkii ka buuxo ee aad shirka hore u fuushay intaad shakalada adkayso haddaad quyar shay la rayso oo uu shiishkaagu tooso miyaan sharaftaadu dhowrmin waxaa shacabkii shubaayo waxaa gobollada shidaaya haddii ay kaa shishayso shakiga daal lagugu sheegay shantii shaydaan ku siiyey shawkaanta intaad u haysay maxaa shil lacaan la shaacin shahaado shibaan ku siinay anaan kuu sheeka dhaafin waxbaan kuu sheegayaaye intaad shawyada dhigaysay annana waan shuurinaynay sheedaan kaa daawanaynay dalkii sheekaa ka taagan shidaalkii waa la goostay shilinku shaahnooma gooyo shariyo khayr waxaad lahaydba shantaadii way dhammaatay shaydaankii waa la naaray markay sheekadu dhammaato hadhowtana sheegan maysid shiikhii shalay kaa horreeyey isagan kuma xidhi shuruudo xusbigu ku shalay ha sheegan dadkana sharafo ha shiilin shaandhiya ha u qaadan shiine waxaa tahay kii shanaade halkaad sidii lay dalkeenna maxaad shaqo xuma abuurtay haddii uu maansadaas madaxweynaha ku mucaaraday waxaa uu maansadanna ku ammaanayaa guddoomiyaha xisbiga wadani cabdiraxmaan cirro wadani cidi waabin mayso wadani wehelkeenna weeye dadkoo dhani wuu wakiishay warkiisana wuu u sheegay waraaqana wuu u dhiibtay cabdo weedhaa baxaya adaa weligaa maqlaayey walaaciyo weyda taagan adaa wax ka qaban karaaya adaan nagu weyraxaynin adaan wariyaa xidhaynin adaan weel buuxsanaynin adaa wacadkii aad qaaday markiiba ka weecanaynin cabdo waayahan dalkeennu wadiiqada wuu ka leexday waxaa dhacay weerar waalan walaaluu kala fogaade adaan waran qaadanaynin adaan qofna waabinaynin adaa weliyo u wanaagsan adaa waanada maqlaaya adaa dalka wadi karaaya cabdow noo qabo wadaanta wahey u habaa na fuulay walaac baa noo dhammaaday wareer noo waalan gaadhnay waxaan wadanaanu weynay adduunyadu naga wareegtay cabdow weer xidho hawaaban waxay wiiqeen wanaaji intaan la xidhin abwaan qanciye mar la weydiiyey in maansooyinkan lagu xidhi karo waxa uu ku jawaabay sida marka aragtiyahaada cabirtaa iyo dadweynaada marka dadku badanka waxay soo celcelinayaan su-aalo ah abwaanku jeelku ku hor ciyaarayaayo midhan liintu doonayaayo midhan arrimahana caasi maxaad ka leedahay iska sheekaan arkaa waxaa waayo dalkeennu waa dal dumurqaadyada dad dumurqaadyada jiri mayso haddii qofkii hadlaba la xidho dumurqaadyada waddanka jiraysa marka waxaa tii mid durbaan tuntay iqlaa dalbay kursiga cayda iyo ammaantaba leh labadaba xaadhiga abwaan qanciye wuxuu ku soo beegmayaa xilli walaac laga muujiyey xaaladda xoriyatulqowlka somaliland kadib markii xabsiyada loo taxaabay wariyaal ka howlgala magaalooyinka burco boorama iyo gebil iyo weliba qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee gobollada maroodi jeex iyo awdal